محاباتي اي كلان اي كو يالان لهايين مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي يو مدحوينها الدولة ديگان كمصطفى اكتر مقالة قبيلي وحينو حكيو قاندو انا دور قضب وضانو اها سومالي لان يودن كايتوبيا او كلان كاسي وسلك كوحي دولة ايتوبيا او شاكتاي يدونا عيد كاستو او نبت قليا دهرو سومالي لان كفلو نيسو ودن كيدا خصوغان اي قعان براكو قبان دونتو قضب داسيه ايين كفا قدينا وربحين تينن مدحوينها دولة ديگان کا سومالی قلبید یا مدحوينها سومالی لان آیا یا حیدین ای ککول ماان مگاله ده گبیلی ای حروب تا گوبل کاسی حس ایشه کولان کاسی آیا دور چر باق صدای وحنا سببها سی که نیسی ده یلوحو گوگالی نو حقیقتیین حولها ای لبده دولة دوت گعان تا کوهایان مالین تی شرای آیا دین عاد دولة ده ایتوبیا و دیمو گرد عاییا دولة سادالین ای لبده مدحوينین ایسکو ارک دونان حل کاسی ila u dhun daloolaha maamulka dawlad deegaanka iyo dawladda Itoobiya ayaa waxa ay noo sheegeen in ay wali raadinayaan saraakiisha sarsare ee dhinaca amniga ee waddankaasi sidii ay wax uga dhaceen meesha iyo sidoo oo kale cida saxda ah ee ka dambeysay kulankaasi Somaliland lidiga ku ahaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Cagjar ayaa is aragooda waxa uu salka ku hayaa laba qodob oo kala ah ganacsiga iyo cilaaqaadka soo jireenka ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhaxay sidii kor loogu qaadi lahaa iyo sidoo kale arrimaha khalkhalgelinta nabadgelyada Soomaaliland ee ka dhacay Jigjiga sidii looga heshiin lahaa iyo sidii ay dawladda Itoobiya gacan bir ugu qaban lahayd cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland oo ku sugan waddankeeda 22tankii bisha December oo ay ahayd inay isku arkaan labada madaxweyne magaalada Gabiley ayaa dib u dhacday waxana ay ka baaqsatay dhinaca Soomaaliland sida ay ila xogogaali noo xaqiijiyeen madaxweyne Biixi ayaa waxa uu shir ku doominayay kulanka golaha wasiirada oo ka qabsomay magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland waana sababta uu baaqsaday maanta kulanka labada madaxweyne waxa la filayaa maalmaha soo socda inuu ka dhici doono isaragood magaalada Gabiley xarunta gobolkaasi Soomaaliland iyo Itoobiyana waxa ay ku dadaalayaan inay adkeeyaan cilaaqaadkooda soo jireenka ah ee nabadgelyada iyo dhinaca ganacsiga ah. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.